السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت ونعكسن دوري عشان قيمة هي قدر أنت نجا مدمر والبوا جوكتان كل صدى واحد حبنت فلان قينت وحن كوي جدنا كل ما دي يدو العيار قار كم إذا جرهان كل إنك قعد كبد عكس ليفربول يولي بنابولي يا كل إنك كلا حساب ناي برشلونة يولي ببروشيا دونمو طبعا كوحة وبدنا يا عيار لكن ربع ضعيف نكود ذلك دونا أنت كل نتيجة إنك ضيع شيء دونا وين كل التفاصيل إن شاء الله وحي الغيري وحكى ودنا كوساب سمح عاوز بيات كدا وان دونتا وبرامج كن كوحي دونا هدي برال لك نقض. مركز لقى هلا يو كلن كأنه كور مرنا كحد كبدا عكتا نابولي يو لبا ليفربول. طبعا نادي كبدا عكتا ليفربول وحي يدو سفر كده كور يسكت بالله يسكت كيف يجي من السيجة ما دام كلن كده كور رياها. طبعا كلن كان هدف كيسو هو كحد كبدا عكتا ليفربول سيدي يدو كوب كان يدفع عن لايد. سلم هذا كحد نابولي أو يدو سنة كان يدو نس حد قاعد صوب سؤال صور يكتي كوا ورانه يستي. بس لما كان دوني سلم كان إتجابي النصيب كذا مال درنا يكجران. طبعا عيار القرى حيستو عيار عجيبة عيار وحبذن وقروح بذن لما كان لقاه الله يو إن بنديجا لبذا كحد بس ده وعيار ين لبذا كحد وحياة كبدو دمي دادو في عنيد لكن ونشي يقدر نقلات كي كدعي يولي وحياة بيسوي. مركانو كحد لأنه كحد كبدا عكتا نابولي وقولي كذا لقوا عيار يقوشها وحا وجر حد كا أليكس قل قد كا دفاعي ذا دحي وحياة إيمانولس يو كوليباليس دو كلي ماريو روي يو وليبا دي لورينزو يو وحياة كوا قدال كومتان اسنا إنسيني فابيان آلان يو وليبا حد كا كلي جوزي ماريا كلي خون يو وحياة كوا قدال قد كا دحي عيار معناها أفرا أفر لبا شعا لبا دهورن وحياة هاي داريز مارتينيز يو حد كا كلي لوزانو طبعا شعا دا سيدا سيا كان جلوتي مركو عيار يو قعدك بدا عكتا ليفربول عكسي كذا كلوب عيار أفر صدح صدح ودوسا أدريانو بوسكا أليسون عياري مدام وداوعي حديقا أليسون سيدوك اللي أرنود ماتي فان دايك يولي بروبتسون دبعا واحد بدل والله ما فيلانا كمجرين قد كان نحيو حياين فابيان هندرسون يولي وملنا رينكستو غيبت الدبلة بدلي دبعا قيبتي ورانا وحياين قد كان نحيو الدور وين كلها ليفربول قابك وناك سنة يكسو مغطي وانو كشي كاين دونا ويركونا وساديو ماني يولي بفرمينيو يول حديقا محمد صلاح طبعا وحن كان لها دو حيطاي قيبتي ورانا تاتي كان مركات في رسيد لبدا كوحود بوح بدن ويسان قادن عيارتي اني قدها اوقلان صوبتو عدد غدي اوقوري وحن وارقني كوحبا كوحودا كسر ريسو كد دوني سيني عداد استارتو سلا مركان يكو بدا كلادا قالان توحان وارقني حديقها او اومن ان عيارتو اي وحونك كينان سدو كلين تاتي كده لبدا معلين وحي اهيد عيارتو بلوغي وري kuwa lagu dagaalay isla markaana kooxda kubadda cagta Napoli waxay doonaysaa inay kala dagaalanto kooxda Liverpool in ay sam masaxooyin siinaan waxay og yihiin dabcan hadii boosas ay ku ordaan heelan xidigaha lamidka Salah Mane Firmino waxay keenaysaa ciyaar masiiba sababtoo ah waxa diga yaqaan qaabka masaxooyinka looga faa'iideysto marka نابولي waxay ku dadaashay inay masaxooyin ka ilaaliso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Daqiiqadii ugu horeeyay waxaan aragnay sidoo kale qaabka labada kooxood ay ku ciyaarayaan waxay ahayd mid iyadu ay ku dadaalaysay Napoli in cadaadiska Liverpool ay ku saareyso uu san noqon mid iyadu in xidigaha ay kala fogaadaan isla markaana ay fursad helaan inkastoo ay jirtay xitaa marka jirtay mashaakil dhanka difaaca kooxda kubadda cagta ee Napoli ee u dhaxeysa xidigaha qadka dhaxay iyo waliba xidigaha difaaca taasoo aan aragnay xidigaha kooxda kubadda عكس ليفربول أو كفاية دي سنة كرهان دفاعي ده هرتوا ده حديقة فرمينيو أو لبا دقائق دور كاسي سميني سدوك اللي قيبتي هري قاعدة كبد عكس ليفربول حيكوسو موقت قاب هذه وغرح بدن قاب كاسو حي أمريكا لقاه الله يوقد كده حي وآدي هذا في عنا صوبتو عدد سكود أو لبا كبد سدو حوامد هذا في عنا سدوك ليفربول حي كبد مد يد أودو لينجارسيسو قاعدة نابولي لكن هنا فرصة أبورتي قاعدة كبد عكس ليفربول قيبتي هرتوا كم تجنا عكس كده نابولي أو يدو ciyaarta qaybtii hore marka laga hadlay difaacan aad u fiicnayd marka aad fiiriso sababtu waxay ahayd xidiga Koulibaly maanta Imanolas waxay si fiican ayuu ciyaaray marka laga hadlay guud ahaan difaacyadooda laakiin xidiga laga hadlayo waa di Koulibaly oo runtii awood u yeeshay in maanta uu iska tiriyo xidiga Mohamed Salah oo wixii kulankii hore uu ku dhiga looga xilliyareedkii hore laakiin qaabka uu ciyaaray labada kooxood waxay ahayd qaab la aqbali karo qaab macquula inkastoo gool aanaysa ay ahayd labada kula marka laga hadlay qaybtii hore ciyaartu waxay ahayd mid la aqbali karo sababtoo ah qofka daawadaha wuxuu doonayaa inuu ku raaxaysto marka Liverpool iyo waliba kooxda kubadda cagta Napoli nooma way iska kubadda way qaybtii hore marka laga hadlay inkastoo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool ay aad u fiicnaayeen sababtoo ah waana waxa keenay kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka badbaado goolal qaybtii hore sababtoo ah Liverpool gooshada ayaa la tagay waa la weeraray fursado badan ayaa lagu abuuray si iyaduba ay fursado ay u abuurtay ayaa lagu abuuray waxaana ay awood u lahayd kooxda kubadda cagta Napoli in gooshada ay gaarto laakiin hadana ma aysan ku guuleysan sababo ku aadan qadka dhexe iyagu marba marka ka dambeysa isku dayay inay wax ka badalaan ciyaarta qaybtii dambe markaan ka hadlayno
كعودك بعد عقتا ليفربول قيبتي الضمة وعي هالك إذا كسي وده قبائرات كده لكن مشكلة أيات مد طبعا كده قام ده قدي وهو رعيار تكدي بو حضر كيسا كعودك بعد عقتا ليفربول مستوى هيدا حدقة هيدا قار كم ده أو يجو إسكود هاس ولا على قدر يمي صلاح مركا در كيس سيدو كلو حضر كيس حدقة قار وكبدا إن سل سأل لو قلت لقال يجو استعماله أما ها تو إن يدو كبدا قلادات يجو شخصيا أو يدو يا هيد إن حدق تصال كبدا باسو كليس باس إن كبدا وقت كبدن يجون لا يستو لقطة إكو السنة يعني حجاب على متك قرارات كاسو يدل قاعدة بعد عقد لف والمر خروا حن ورجني إن يجو يهاسود عن حد يهو دو نابولي عكس جدو حياة ميد إيه دوسو كسر رنان يسمى الكلا فيري وعيس كده يزن كبدة هشة تا أو يدو يكوجو لستين كبدة لقب استقعدة بعد عقد لف بول لف بول بدلاء يسمى سو ونهل دون يلا كانوا جمس من اللي قب بدلاء مدام حد كان يسقو قبته ورعيار في عن عيار لكن قبته دم هذا الندري ما حد جه قاعدة بعد عقد لف بول أي هاي نكون مستوى دو يجو نوع ما أنفعني شقيري واللي بحديك كلا للسوق ليه لكن هذا لما كانت في رزق عدوك بدعك ليفربول ما هين مد يدو نتيجوين مرد لا لا تمد تاو هاي كان دمر كعدوك بدعك ليفربول يدو إن لجوه هلا رجورة عكس كده كعد نابولي فرصة هاي سمين هاي سوي دالي سي كعدوك بدعك تاي نابولي برضه مركا تتك قارة يا كدو تي إن سر رجورة هين أو ربت سر رجور لكن غير صورو وحاو سوق عن سر رجورة نتاع رجورة دي لا دي كانوا حلو وحاتوري حديك عن كا كعدوك بدعك تا نابولي معلم كويا كعد معلم كارلو أنجيلوتي حديك مارتينيز ديغوردا سن دي غدي ستيتن لباد ايو جول كدليه جول كاسي ماركا ود كبد عقتا نابولي نيد سي او سي سي تاسو كانت ماركا كود كبد عقتا نابولي ان يدو عيارتو سي دفاعاتو خديغهدو نو وهي ايان كو ادو فينا نو ما وي جيره قلادات خديغا ان مانولاس يو كبد كلا يو خديغا كدحاي ماركا لغا هليو تاسو كبد قاب كلو ماامولايو كلا تاسو كانت ماركا ان محمد صلاح ان او كهل افكوري غوشا بلسه او اسغو كبد باديه خديغا جول هيا كود كبد عقتا نابولي الكس gudaha ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Napoli ma ahayn mid aad u liidatay markaad fiirisay qaybtii hore iyo qaybtii dambe marka laga hadlayo level qaybtii hore way fiicnayd Napoli si la mid ah laakiin level qaybtii dambe aad bay u liidatay daradid Napoli guulay u qalantay ay gaartay qayb fiican oo qaybtii dambe aad iyo aad bay u ciyaartay waxay ahayd mid aad iyo aad u fiicnayd sidoo kale markaanu ka hadlayno Napoli iyo waliba kooxda kubadda cagta Liverpool dabcan waxa jirtay fursado badan oo xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu ay lumeen ha ahaato in iyagu meelo aan baas lahayn iyagu ay baasiyeen meelo baas raban aan baasiyeen waqti badan kubadda inay haysanayeen waxyaaba la midka oo xidiga weerarka kale maanta ma ahayn kuwo sidii la rabay iyagu dabcan ee u maamul ciyaarta laakiin Napoli waa dadashii mirahaydun waa ay u qaladay marka laga hadlayo goolka labaad wuxuu ahaa qalad ay galeen xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool gar ahaan Van Dijk oo isoo kubad lumiyay marka laga hadlayo wuxuu doonay inuu usoo baaso xidiga lagu magacaabo Robertson balse ma isan ahayn mid iyadu sidii la rabay balse xidiga waxaa helay xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham oo isagu ninkii hore u soo ciyaari jiray Llorente oo ugu dambeyn ka dhaliyay sidoo kale waxaa jirtay kubada badan oo baaski kala qalday marka maane oo kale marka fiirisay kubad uu helay oo isagu u baasi kara xidiga Mohamed Salah in laakiin nooc ma waxaad moodaysaa xidigu inuu kufay kubadu la dhacay laakiin uu baaska ka dheeray xidiga Salah guudaan kooxda kubadda cagta Napoli ciyaar fiican bay u ciyaartay way u qalantay inay adkaato Liverpool naadiga haysta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Champions League haystana waxay noqotay naadigii ugu horeysay 24 sano kadib iyadoo record liita loo qoray waxana noqotay kooxdii ugu horeysay ee Champions League ku soo guuleysata isla markaana 5-9 ay ugu dambeysay markay gurbiyada kulanka ugu horeeyay ciyaareysa dhigta lagu dhufto AC Milan ayaa sidaasi 95-94 ku guuleystay Champions League markay soo gashan Ajax ayaa kulankeedii ugu horeeyay ku furatay waana la garaacay rekordkaas ayaa 4 sano kadib nadiga kubadda cagta ee Liverpool loo qoray Liverpool sheekadeedu marka waa kaasa nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona tabcan marka laga hadlayo labadaas kooxood waxaad u baahan tahay wax badan inaad deeqtid kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka laga hadlayo kulankan waxay ku ciyaareysay waxa uu ahaa kulan away ah tabcan ma dooneynin wax badan lama filan inay dhacaan markaad fiirisid tabcan waxa la isweydiinay waxa uu ahaa Messi miyuu ciyaari doona mise sidee Messi laga yeeli doonaa sidee xaalkiisu uu noqon doonaa iyo waxyaabo badan oo ku saabsan marka aad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxay ahayd iyadu mid dooneysay in iyadu gool ay ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaarta Signal Iduna Park taageerayaal far badan oo daacad u ah kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa soo xadiray qaybtii hore marka laga hadlayo taatikada intaanu gelin kooxda kubadda cagta ee Borussia shaxday ku soo gashay 4-3 hal ayay ahayd goolhaye Roman Burke ayaa ugu jiray goolsha sidoo kale ashar
يوسف حكيمي نمبر كلابات لابد الدفاع عوده أجنكي ولا بحد يقول كلام ماك هم اللي سو عيار أدو أقيم بعض عياري ماك هم اللي سو حمدي كراني أنا حقته هدي أنا لسين إن حد يقول استجن إن مان أوف ذا ماتش كا إنه حد يقول أقل مصابته عيار أدو أقيم بعض أبو عياري رافائيل غويرو سكونا قد كا دمبيت كبدحها أليكس ويتزل يقول بحد يقول توماس دينيلي يقول حد يقول هزاد ثورغن يقول هزاد ولالك كير عيار يقول ثورغن هزاد يقول مارك رويس يقول حد يقول جادو سانشو هو مدعو عياري كجدال عياري ورينك أفكارنا وهو حد يقول لقومك عاو باكو الكسر برشلونة طبعا waxaa la isweydiinayaa hadii Messi lagu soo bilaabay in kala kimaysi ma uusan isagu lagu soo bilaabin ciyaarta magan der Stegen ayaa goosh ugu jiray xidiga Semedo PK Lenglet iyo Oliver Jordi Alba ayaa waxaan ku gadaal joogay qadka dhexe maanta waxaa la isweydiinayaa waxa ay la keenay doona laakiin qadka dhexe kuwii kooxda kubadda cagta Barcelona ugu macquulsan ayaa la keenay Busquets Arthur iyo xidiga Frank De Jong Ansu Fati iyo xidiga Luis Alberto Suarez iyo Griezmann oo dambe dhinaca bidixa marka laga hadlayo shaqada dhinaca Griezmann shaxda inay soo socaan dhawr jir ayaa la sheegay Griezmann sidan uu ku sii dilmayaa mooyaan Griezmann waxa la arkay jirna cuma isagu in kooxda kubadda cagta Barcelona waa Atletico markuu ciyaarayay wax badan isagu soo noqonayo marka aad dartid dhinacaasi markuu soo noqdo waa sax xidigan door weyn inuu ku leeyahay marka aad fiirisid kooxda difaacashadeedii wax badan sidaas ah laakiin haddana xidigu uu ku dhibaatoonaya booska sida aan aragnay 30 daqiiqo Messi uu ciyaaray iyo waliba kulamo badan oo aad aragtay oo garabka dambeedka garabka bidix uu ka ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona daqiiqadii ugu horeeyay waxay isku dayday in iyadu cadaadisay saarto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund laakiin Borussia iyaduna waxay ahayd mid doonaysay in ciyaarta ay waqti siinin kooxda kubadda cagta Barcelona taa waxaanu aragnay marka ciyaar lagu raaxaysan gar ciyaar qurux badan ciyaar loo diiday kooxda kubadda cagta Barcelona iyo waliba in kooxda Borussia labaduba ay diideen in waqti ciyaar lagu daaleeyso noqon ciyaarta waxaanu aragnay marka ciyaar qurux badan labada kooxood ay isku dayeen ciyaar lagu raaxaysan karo daqiiqadii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Borussia iyadu waxay sameeyay cadaadis oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay saaraysay laakiin qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona Busquets iyo Frank De Jong iyo Arthur oo iyadu awood u yeeshay mar waliba isku dayeen in ay kubadda soo celiyaan taa waxaanu aragnay marka qadka dhexe nooc ma aad buu u shaqeynay waxa uu ahaa mid aad u fiicnaa qaybta hore marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta hore waxay ciyaartay ciyaar aan xumayn marka la wayo aad buu u fiicnaa marka fiirisid si la mid ah sida ay goosha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay u awooday inay gaaraan fursado dhowr ah ay abuureen waa sax in iyadu Borussia iyaduna ay dadaashay qaybtii hore wax badan ay sameysay laakiin marka laga hadlayo qaybtii hore waxay ahayd ciyaar aad u qiimo badan ku ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona fursadihii ay sameeyeen iyo waliba qaabkii uu ciyaareena ma ahayn mid xumar kaad fiirisid sida iyadu ugu dadaalayeen cadaadis ku saarayeen labaduba waxa la dhigi karaa way qaybsadeen qaybtii hore markaad ka hadlayst laakiin arinta muhiimka waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund qaybtii hore dambe wax badan ayaa isbedelay Barcelona waxay ahayd qaybtii dambe ilaa iyo markaad fiirisid bedeladii la sameeyay xitaa Borussia mid aad iyo aad u dadaashay marka la fiiriyo qaybtii hore aad uga fiicnayd kooxda kubadda cagta Barcelona waa sax nooc ma ciyaarta gool iyo ever in aan waxba gool la iska dhalin laakiin ciyaar lagu raaxaystay ayay sababtoo ah kooxda kubadda cagta Borussia waxaan arkay iyadoo weerartamaysay cagtiida marka qaar qaybta dhamaadkeeda xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo isku dayday inay cadaadis saarto isla markaana gool ay ka dhaliso kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxaas uu idil macnaa waxay ahayd mid qofka daawadaha ay ku raaxaysanayo marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan aragnay daqiiqadii qaybta dhexe marka fiirisid konta daqiiqada 6 daqiiqo markay dhaaftay in cadaadis la soo saaray Borussia ciyaar aad iyo aad u qiimo badan ciyaar ciyaartaas waxay ahayd mid kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund fursado dhowr ay ku sameysay Julian Brandt ayaa aragnay inuu kubad ku tooray birta uga dhacday sidoo kale waxaan aragnay xidiga Jadon Sancho gudaha rigoorada lagu dilay xidiga Semedo uu ku dilay isla markaana rigoorada loo dhigay Marc Reus uu tooray laakiin si qurux badan ayaa Stegen ka waran hadii uu yahay rigooradii 4aad uu badbaadinayo Champions League lix rigoore ayaa loo dhigay lixdooda laba ayaa laga dhigay afar kamida waa uu badbaadiyay macnaheedu Stegen wuxuu yahay door weyn ayuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan dhigi karaa waa Messi ga difaacay sababtoo ah hadii Barcelona Messi sida uu muhiim ugu yahay ayuu xidiga lagu magacaabo Stegen sababtoo ah waxa jiray maanta qaladaad markaad fiirisid difaaca oo ka dhacay qaybtii dambe si fudud ayaa lagu soo gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona goosheeda fursado badan ayuu badbaadiyay xitaa banaanka markaad fiirisid kubada badan oo laga soo tuuray waxa uu ahaa maanta Stegen xidiga garoonka markaad fiirisid cagsigada Borussia Dortmund ciyaarta 90 daqiiqo Hamels ciyaar aad u qiimo badan buu ciyaaray sida xidiga kooxda kubadda cagta ee Borussia maanta si fiican bay u ciyaaray markaad fiirisid labada qayb qaybtii hore iyo qaybtii dambaba laakiin qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona mustawood hoos uga dhacay inkastoo Messi la soo geliyay xitaa isku dayo badan ayuu sameeyay laakiin xidiga kasoo dhaacay 30 daqiiqo laguma qiimeyn karo laakiin kooxda kubadda cagta Borussia qaybtii dambe ciyaar aad u qiimo badan bay ciyaartay wayna ka fiicnayd marka laga hadlayo weerarada iyo fursad abuurista markaad fiirisid waayo 30 daqiiqo kamida intaan Messi la soo gelin waxaad arkaysaa Barcelona hal fursad inay abuurto
abuurtay kaliya qaybtii dambe macnaha kooxda kubadda cagta Barcelona isku dayo badan ayay sameysay waa sax qaybtii dambe gaar ahaan 10 daqiiqo ugu dambeeyay laakiin hadana rigoor ayaa lagu helay oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu laga dhalin karay lahaa hadii uu san istaagin ahaan lahayn fursado badan istaagin ayuu badbaadiyay marka Royce qaybtii hore xitaa marka aragtid waxa soo idil waxa ku tusanayaan Barcelona maanta in iyadu nucma uu raali gelinayo barbaraha ay gashay Borussia way dadashay Borussia gool muhiim ah ayay gaari karleed rigoor saddex dhalinayd Barcelona way ku nasiib badnayd in rigoor laga dhalin hadaba waxaa jiray marka kulamo kale oo la ciyaaray naadiga Salzburg iyo Werder Jeng ayaa 6-2 iyadoo Salzburg ay ku adkaatay gurigeeda lagu ciyaaray Interna hore ayay u ciyaartay 8-5 dhiman ayay soo gashay Inter iyo gool iyo gool ay gurigeeda San Siro kula dhaafayso kooxda Slavia Praga sidoo kale naadiga kubada cagta Lyon gool iyo gool ayay Zenit la dhaafayeen sidoo kale Benfica gurigeeda ayaa lagu garaacay oo kooxda Resin Lesberg ayaa sidaasi ku garaacday oo 2 gool ay ku garaacday Ajax 3 waxba ay leeyahay ku tuntay Chelsea waa la garaacay oo gurigeeda Stamford Bridge ayaa lagu garaacay ee badan awdayaashii dhamaa waa la garaacay oo wiilasha Valencia rigoor ayay heleen oo aakhirkii rigoorada waxa tuuri jiray ninkii Jorginho looma dhiibin maanta waxa tuuri xidhi Spakli aakhirkiina uu lumiyay adoo dhamaa saddex xubinta falanqaynta waa nagaynta wixii warar kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka maxaa